Ku-xogeenka wakiilka gaarka xogayaha guud ee sidduwaha howlaha bini'aadanimada ee xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ANSOM, agaasimaha haweenka ee xafiiska qaramada midoobay iyo madaxa hay'adda badbaadinta haweenka iyo caruurta ee loo soo gaabiyo SSWC ayaa shir jiraayeed oo ay maanta ku qabteen xarunta taliska AMISOM Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxay uga hadleen u diyaargarowga 16 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo looga hadlayo tacdiidka ka dhanka haweenka iyo caruurta ee adduunka. Ku-xogeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee sidduwaha howlaha bini'aadanimada ee xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ANSOM loo soo gaabiyo Peter Digaleg ayaa sheegay in Soomaaliya horumar ay ka sameysay kahortaga tacdiyada ka dhanka caruurta iyo haweenka, balse ay jiraan tacdiyo kale oo loo geysto haweenka iyo caruurta meelaha qaar. In Puntland, commendable efforts in providing legal protection for women, girls, boys and men have been made to the enactment of the sexual offences bill that is passed there. Similar progress is also noticeable in Somaliland. Somalia is facing numerous complex challenges, all of which have an adverse effect on women and girls. Persisting conflict and human disaster worsen already very bad indicators for women's empowerment and gender equality. Out of the 4.2 million persons in Somalia needing humanitarian assistance, 2.1 are women and girls. Humanitarian actors estimate that 2.6 million people are internally displaced. Women and girls are amongst communities, in these communities are amongst the most vulnerable to gender-based violence, and even more so than those living, of course, in stable communities. Abuses such as sexual and gender-based violence, conflict-related sexual violence, child recruitment, physical attacks, and forced displacement remain pervasive feature of armed conflict and violence in this country. Vulnerable groups such as women and children, people with disabilities, members of marginalized communities are especially at risk of violence, exploitation, and discrimination. Madaxa hay'adda badbaadinta haweenka iyo caruurta ee loo soo gaabiyo SSWC, Aamina Xaaji Cilmi, ayaa iyana sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay qabaan dhibaatooyin kala duwan oo u baahan in wax laga qabto. Haweenka ishiyugiisa waxaan u taaganahay aniga maama Aamina iyo tiimkaygu inaan ka hadalno wixii haweenka, wixii dhibaataana aan ka hadalno, wixii waxqabadana aan unu istaagnay si aan ugala qaybgeli lahayn. Maanta waxa weeye siduu Peter noo sheegay, waxaa loo dabaaldegaheeda soo dhaweynaya, loo kambeyn garaynhayaa, wax la isku raacay, caalamku isku raacay oo la yidhaahdo 16 maalmood oo activism, 16 days of activism oo ka bilaabata 25 November 2018. Waxaa la rabaa marka haweenku wax adduunku wada qabo iyo wax gaar loo kala qabaa jira. Dhibka adduunku waa wada qabaa, markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto, wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaalada ay aafeeyeen oo calaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yaryarka waxay qabaan dhib gaara, maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma qaarna. Marka si wixii markaas dhibaatada taagan inta loo kaashado, annagana waxaan lala ka rabaa dadka gudaha joogay, baanu nahay inaan diyaarno baahiyada taagan sidii aan ula qaybgeli lahayn, adduunka ula qaybsan lahayn, adduunkuna uu naga kaalmeeyo. Marka waxaan rabnaa haddii alla yidhaahdo waxa adduunka ka jiro dhan dhinacaygaan ka haysanaa, wixii noo gaara oo haween ahaan noogu gaara, maxay dagaalka nacafeeye darteed, burburka, abaaraha muddo 27 ah, marna dowlad la-aan baa jirta, marna dowladdu waa kacaysay, waa kobcaysay. Alxamdulilah, hadda dowladdu waddadii bay saaran tahay, aan rabnay inay guusha ku gaarto. Marka waxay la tahay maxayto u hadalida iyo taageerida iyo maxayto ka warqabida caalamkuna ay naga warqabaan, annaguna aniga iyo dadka ilamiduhu aan nafteedii siinay sidii gabdhaha haweenka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed mar labaad adduunka ugu soo laaban lahaa, sida dadku u nool yihiin aan u noolaan lahayn.